يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. علي بن أبي طالب يا dadka waxa uu weydiiyay naarta albaabbadeeda sidee ay u eg yihiin markaas waxay dhaheen sida albaabbadeeda oo kale markaas uu dhahay maya midba midka kale ayuu ka hooseeyaa oo midba midka uu ka hooseeyo ayuuna ka sii kulul yahay toddobada albaab oo Allah inoo sheegay inay naartu leedahay ayaan maanta wax ka baranaynaa albaabka koobaad waa jahannama waana albaabka ugu cabsida badan waxayna cunaysaa rag iyo dumarba hilibkooda albaabka labaad waa lada nazaacatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla waxa ay cunaysaa qayb kasta oo ka mid ah jidhka iyada lagu tuuro waxaanan qalbigiisa ka ahayn albaabka saddexaadna waa saqara waxay cunaysaa hilibka iyo jidhka iyo dubka oo dhan marka laga reebo lafaha albaabka afraad waa xutama waxay gubaysaa ay cunaysaa lafaha waxaanay sidoo kale gubaysaa qalbiga innaha tarmi bishararin kalqasr albaabka shanaad waa jaxiimana waxa loogu bixiyay waayo dhimbilaheeda ayaa waaweyn oo halkii dhimbiile jaxiimo ka mid ah adduunkanba uu ka weyn yahay 6 waa saciira waa naar aad u kulul waxa ku dhex yaala ceelkii warwarka marka la furo albaabkiisana aad ay u walwalayaan ehlu naarku waxa ku dhex jira masas iyo abeesooyin iyo godad aad u waaweyn 7 oo kan ugu dambeeya waxa weeyaan haawiya qofka lagu tuuro naartaas dib ugama soo baxayo waxa ku dhex yaala ceelka hubaab kullama khabad zidnaahum saciira hubaab marka la furana waxa ka soo baxaya naaraha kale ay ilaahay ka magan galayaan waxa sidoo kale haawiye ku dhex taala buurta sacuud uu ilaahay dhahay saurhiquhu sacuuda albaabadan hadda soo sheegnay oo dhan way xidhan yihiin laakiinse marka la furo lagu rido ehelkeeda ee lagu xidho dib looma furayo oo innaha calayhim mu'sada fi camadin mumaddada ilaahay baan ka magan galaynaa